خلاف حوغن ايا كدح تاغن كوحدة تي بي الف كدب مركي قدوميا حسب قاسي دبرسيون قبر ميكايل وكباقي ان وقبان هايو شركي افريو طبنات اي تي بي الف ارنتا سي كدب وحاق عدعي شركاسي تاتو رادو اه مدحويناه كميل جيركا اي ديغان كتقريغا اهنا قدوميا كحيغان كحسبق حاونا الشيغي ان حلقاني قباشادة شركاسي ايسان معقولة هين اينا اوبا هين شعب كتقريغو ان لسمتا بحيو هل كان لغو مشغولين لها ان شروينا لغلسا ارنتا سي وحاق كدق عدعي لبرسيون قبر ميكايل حدبا حد خلافك وحاقو صبيري حوغقة عيدان كاما ميلتريغا اما garabka hubaysan ee TPLF adixaan oo kamid ah hoggaamiyihii TDF ayaa sheegay in labada dhinac waa Gabrielsion Gabriel Mikael iyo Getachu Reda ay isu tanaasulaan khilaaf ay dhameeyaan hadii kale arintan ay soo faragelin doonaan shacabka Tigreegana ay sanahayn midkii dushooda lagu ciyaaray maanta Getachu Reda waraaq uu soo saaray waxa uu sheegay in shirweynaha qabashadiisu ay tahay mid aan laga fiirsanin sharci darro ah sidoo kale uu sanbataatan ba ka soo qayb gali doono iyadoo ilaa iyo hadda oraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ku meel gaarka ee Tigray ahna gudoomiye ku xigeenka xisbigaasi Getachu Reda uu san wax jawaab ka bixinin gudoomiyaha xisbiga TPLF Gabrielsion Gabriel Mikael hadaba khilaafkan oo in muddo ah soo jiitamayay ayna kooxdu doonaysay in maalinba maalinta ka dambeysa ay dhimiso ama ay hoos u dhigto ayaa hadda cirka isku shareeray waxa la sheegayaa in arintani ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Ethiopia oo hoggaaminaya ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyadoo la sheegay in khilaaf TPLF dhexdeeda ka dhaca uu sabab u noqon doono in xisbigaasi uu burburo dhinaca kalena xukuumadda Abiy Ahmed ay ka faa'iideysan doonto maadaama ay horey u adkayd in la dhexgalo xisbigaasi dhinaca kalena deegaanka Tigreega dowladda federaalku waxa ay doonto ka sameeyso waxaana horey loo ogaa in muddo 3 sano ah uu dagaal u dhaxeeyay TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia taasoo geystay khasaare naf iyo maalba isku jiro oo ugu dambeeyna labada dhinac ee dowladda iyo TPLF ayaa heshiis ku gaaray magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika iyo heshiiska qaybti labaad oo lagu saxiixay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya intaas wixii ka dambeeyay Getachu Reda ayaa loo magacaabay madaxweynaha ku meel gaarka ee deegaanka Tigreega Gabrielsion Gabriel Mikael waxa uu ka dagay xilki madaxweynaha isagoo kaliya uu ku soo haray xilka gudoomiyaha xisbiga tiro dhowr jeer ayuu imaaday magaalada Addis Ababa si uu wada xaajood oo la galo dowladda federaalka dhinaca kalena khilaafka labada dhinac u dhaxeeyo loo dhameeyo balse arrintaasi bataatan waa lagu guuldareystay hadaba xogta TPLF hadda bannaanka ayay taala waxayna leeyihiin dadka taageera xisbigaasi dowladda federaalka ayaa sabab u ah la kala qaybiyo isla arintaasi laftigeeda Ethiopia ma aha markii ugu horeysay ee xisbi ama jamhuur dagaal kula jirtay oo soo xarooday ay kala qaybisay waxaana si weyn loo xasuustaa in jamhuurdii xoreynta Oromia ee OLF ay kala qaybisay ayna u kala qaybsameen dhinac hubaysan oo uu hoggaaminayo Jalmaro iyo sidoo kale dhinac kale oo xisbi noqday kuwaas oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo ugu dambeyn hoggaamintoodii xabsiga loo taxaabay dhinac kale Ethiopia waxay hore u kala qaybisay ururka OLF iyagoo u kala jabay OLF-ta saxda ah iyo oran lifta garabka sixitaanka waa sida iyagu sheegtaan oo qaybna xukuumadda deegaanka ay heshiis la yihiin qaybna xukuumadda federaalka ay heshiis la yihiin taasoo keentay in ORLF qiyamkii iyo sharaftii ay ku dhexlahayd shacabka deegaanka iyo sidoo kale siyaasadii ay ku doonaysay in shacabka deegaanka ay kaga xoreeyso Ethiopia inteeda kale oo meesha ka baxay oo iyaga ay isqabsadaan Ethiopia gudaheedana ma aha wax cusub in jamhada ay isqabsadaan balse isqabsiga TPLF hadda xilligan taagan ayaa ah mid si weyn loo sugayay maalinba maalinta ka dambeysana la lahaa goorma ayuu dhici doonaa hadaba muxuu ku dambeyn doonaa isqabqabsiga TPLF ma Gabrielsion ayaa adkaan doono mise Getachu Reda mise garabka militariga ayaa awoodda la wareegi doono dowladda federaalka maxaa faa'iido ugu jirta qala qaybsanaanta TPLF muxuu soo noqon doonaa kooxdaasi iyo halka ay ku dambeyn doonto barnaamijkan barnaamijka xiga ayaa ku falanqayn doonaa anigu waa Said Fayalkana waa Maarax TV intaan ku noqon doono barnaamijkan waxa ka tagaya sidaas iyo nabadgelyo.